قدوميها قبل كتوغلين محمد موسى الديرية يدوق الدقمدة برعاية كتاب بلاي مناسبة لغو قيمين ايالات كميدة وحيابها الرشين كان لغو كرصد اسلام مركان لغو ارتقو لحوشا لغسو شدو ديرتا كبحد قدهان بالصومالي لان ايامان تكدع دي حافظ علي حسين مقالة برعو aradan ayaa waxa dalka keentay shirkadda Genel Energy oo sida laga warqabo yoolkeedu yahay in Soomaaliland shidaal ka baadhaamo ay ka soo saarto dadweynaha kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa halkaas sharaxaad kooban ka siiyay mashruucan iyo sida loo isticmaalayo sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda mashruucan fulinaysay ka qaaday tusaalano kale dabkii baa ii shidan dabkii waa ka rogay sidaasan ayaan u dhigay karkii ugu horeeyay bishroga dhergii waa ka qaaday mareero runtii ama shida ayaan dabaskii kaga masaxayaa dabaskii markaa kaga masaxo dhergii baan qaadayaa laba gacmood ku haya waxaan dhex dhigayaa maradan oo markii horeba ii kala furnay ya deetana kaasaan dusha ka saaraya markaan ka saaro waxaan ku xidhayaa dulaca walaalkay shankole dulaca shida kuma cusba wayna isticmaalaa haye jeer markaa dulacaasiinu ku jiidayna dulaca markaad ku jiido ayaad si fiican u xidho hooyadu way qaadaysaa meel guriga ka mid a iska dhigaysa baylaha reedii kale guriga ayay iska qabsanaysaa haddaad caruurtii u xinaynaysaa ood xinaynaysaa haddaad dhar meydaysaa dharkaagi waad ka soo meydhanaysaa haddii bariisu ahaa waxaad karinaysay saacad kadib caruurta waad uga guraysa isagoo diyaar oo dhammaystiran intaasi kadib madaxda dowladda ayaa hadal ka qaadatay iyo maareeyaha shirkadda Genel Energy. Annaga dadka hadii mas-uulkaanu ka nahay ciddii wax u qaban isagoo soo dhaweynaa waana dadka iyaga ilaahay waxaynu ka baryaynaa intan in ka badanna shirkadda waynu ka heli doonaa waa uga fadhinaa laakiin minuun baa dardaaran hadii jeer waxyaabaha inagu soo gala deeqda inagu soo gala ama bilaashka inagu soo gala daryeelkooda waxaan filayaa haddii ilaahay noo aqbalo oo ay noo suuro gasho inuu shidaalkaas soo baxo aan aad iyo aad ugu hanweynahay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan inaynu waxaan aynuba ka hadlayno iyo wax walba ka tegi doono aynu noqon doono qoladaa samada fuula haddii alla yidhaahdo yaanu dhaqaalahaynu kori doono ilaahayna waynu baryaynaa oo gacmahaynu kor u taagaynaa inuu noo aqbalo aamiin dhaha usabra haddii ilaahay yidhahdo marka shidaalku soo baxana waxaba meel baanu iska dhigay noo shoobadaynu qaadanayo saanu soo duceeyay ilaahay shidaal fiia qaba dadkaynu looga soo saaro anagu wax wanaagsan uma roodo iskuulo labanbala dhisi doonaa jaamacadaha dhisi doonaa kuwa waxba ilaahay noo keeni doona dii waa hordhici tahay waalaykum salaam wasalaam mashruucan oo loogu talagalay xaafadaha danyarta ah ee ku dhaqan yihiin ee magaalada Tambuurce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa la gaarsiiyey ilaa 700 oo qoys oo ka kooban xaafadaha Cali Xuseen, Koosaar, Yaada, Saleeban. Qasdiga iyo ujeedada mashruucan loo fuliyey ayaa waxa uu hoos u dhigayaa ama uu hoos u dhac ku keenayaa isticmaalka dhuxusha nuxurka guud ee ku duugan aaladan maanta loo qaybiyey dadkan danyarta ah ee lagu yidhi wax ku karsada ayaa waxa uu yahay in lagu dhowrto dhuxusha guriga taala isla markaana taas beddelkeeda waxaa mashruucan aanu raali gelinayn in haba yaraatee dadka ku caanbaxay ka ganacsiga dhuxusha iyo dabargoynta deegaanka Soomaaliland. Cabdi Sattar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.